maanta ay taariikhdu tahay 12kii bishii 4aad ee sanadka 2019ka maxkamaddu waxa la horkeenay eedaysane Mukhtar Cabdikaafi Xirsi oo kufsi u geystay dibane farax jaamac maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo waxay ku xukuntay dil toogashada iyo $5,000 oo ay xukuntay magdhow dibanaha oo ahayd farax jaamac farax siyaad oo ahayd gabar 6 sano jir ah eedaysanuhuna uu kufsaday waxa xusid mudan oo Ilaahay galadiis ah in eedaysanaha lagu guuleystay baaris dheer kadib in la soo qabtay sharcigana la horgeeyay ciqaabta uu xaqo u lahaana la marsiiyay waxa kale oo xusid mudan eedaysanuhu inuu ahaanin aad u daaweyn oo cumrigiisa uu gaarayo 36 sano asagoo jiray inuu kufsaday dhibane jira 6 sano laftirkiisuna uu ahaa nin la nool xanuunka HIV AIDS-ka oo ahaanin xanuunsan maxkamadda darajada koowaad ee Gaalkacyo waxay u cuskatay qodobada kala ah waxa qodobka 6aad ee xeerka kufsiga Puntland 39 duruufaha dambiga cusleeya iyo aayada 33aad ee suuratu Maida maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogashada eedaysane Mukhtar Cabdikaafi Xirsi waxaan ku kalsoonahay oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala aan ka rajaynaynaa eedaysanayaasha ee faldambiyeedka kufsiga geysanaya in dhulka hoostiisa xataa haday galaan laga soo bixiyo ciqaabta ay xaq u leeyihiin la marsiiyo sida kuwa badan oo maalmihii la soo dhaafay saasoo kale kufsi intay u geysteen gobolka Mudug loo xukumay oo lagu xukumay 22 sano iyo dil toogashada eedaysanahan wuxuu u dambeeyay kuwacinkaasoo kufsiyaal ka geystay magaalada Gaalkacyo daafaheeda maxkamaduna ay ku xukuntay maanta dil toogasha ciqaabta uu xaq u leeyahayna uu qaadanayo insha Allah ta'ala anigoo ah aabihii dhalay dhibanaha farax jaamac farax siyaad maadaama maanta xukun dhacay kulli xukun sugoon baanu ahayn anagu xukunna wuu dhacay qasab maaha xukunku inuu ku qanciyo laakiin sida wax loo maamulo inaad aragta waa wax meesha ku jira weeye xukun baanu dhageysanay xukunkan dhageysanay waxa weeyaan ninka maxkamaduna ku xukuntay dil toogashada ku xukuntay intaa kadib waan horta marka koowaad xukun maradaan sugeynay dee sida hadda xukunku u dhacay doodka ma qabo